قدوم ياها حسبك أعد فيصل على الغرابي أو ما أنت شرت لأيد كوقبتي حفيز كيسا مقاردة هرقيسا أياك أغاها اللي أرمك لديوان ولاحق إلا حالدها السياسة دي وقتك أن أرمها دور شوينك أرمها نبتقلي دا أرمها قيس كي يقض بكلي شركة جنايدة يا قدوميها حسبك أوعد إن شرنا فيصل على الغرابة وقبتي كد مكي وساك السوق بقبي كورمير وكسو مري لبدا السوق إيقوة وين مقاردة هرقيسا قدوميها حسبك أوعد وكهد لأي لين عب بنتولان أيا وحا وكوت المامي إن مملكة بنتولان أيها تنوضاعان oo ay damacsiin in ay xulad ka horeeyaan deegaanka ka tirsan Soomaaliland sagaalinta ka hadlayna waxa uu leeyahay anuu ku tigaal maayo kamaa inaan anuu ciil meel tagay oo nabad haysta inaan dul kula murmo dowlad iyo ma murma iyo reer ma murma talal ma murma Soomaaliland iyo Soomaali dul Soomaali haysta xuduudka waa international baway laga waxaan sheegnaa dabka al urdisa دونيسان حمانتا وطن حمان وحا صومالي وفنان بحق صومالي انا وحان ديالونا انا صومالي تاك عنك جيسا نبت جيد صومالي ومبنا ما هما ديك تنبو مباني ينين تبو بو اه مباني صباح وبانتي وناك وحد تسا وحد دين وناك سنسو دين في اسلام سبحانه لا يسقبان كو يرقلي ما روح لينا هاي ما فيلا يدومك بينها وشيكنا intay do suurta galma intay Soomaaliland uu ka jirtaa in gurwe boosas ku darta suurta galma shirkan jiraayid ka horeeya gudoomiyaha xisbiga oo Faisal Cali Waraabe waxa uu korbeer ku soo maray labada suuq ee ugu weyn magaalada Hargeysa ee suuqa gobolnimo iyo suuqa Waheene kuwaasi oo ku soo wareegay qaybaha kala duwan ee suuqyadani sida baxdayaasha hilibayaasha qutridleyda iyo qaybaha kala duwan ee dadka ka ganacsada suuqyadaasi iyadoo su-aalo weydiinayay ku saabsan xaaladahooda nololeed dadka goobahaasi ku ganacsada dadka suuqyadan degan ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga Wacid intii uu kormeerka ku maraayay meelahaasi dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga Wacid ayaa mar uu ka hadlayay hawshii diiwaangelinta ee maalintii shalayta la soo gabagabeeyey waxa uu tilmaamay in balasaabo iyo wasiiro xukuumadda ka tirsanay ay u hawlgaleen sidii ay u mujaxaabin lahaayeen qaadashada kaararka cusub balse ay arrintaasi ku fashilmeen ayaa uu yiri isagoo dhinaca kalena xukuumadda ku cambaareeyey in ay weli wado iibinta iyo xaraashka dhulka danta guud ee kormeerka saaka ayaa waxa gudoomiyaha ku weheelinayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wacid Cabdinaasir Yuusuf Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi Axmed Xuseen Warsame Universal TV Hargeysa.